gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baasha Maxamed Faarax oo qaar ka mid ah warfidiyanada ugu warameeyay xarunta aqalka baarlamaanka ee Soomaaliland ayaa ka hadlay xeerar ilaa haatan hor yaala golaha wakiilada Soomaaliland taasoo looga fadhiyay inay ansixiyaan oo ay ka doodaan xeerarkaasi balse arrintaasi ayaa waxa uu gudoomiyuhu uga hadlay si qoto dheer oo la sheegayo cid la kulmi karta inaan la kulmi karin shirarka laga qayb gelin karin shirarka Soomaaliya waagaana waxaynu ahayn dad dawlad yar oo urtinaynu ahayn marka si aan shirarka looga qayb gelin baa go'aanka loo soo saaray markii dambe shirkii dambe ee Lebanon la tagayay ayaa xukuumadda waxay soo dalbatay in shirka Lebanon ee wada hadalka la taageero xukuumadana loo fasaxo inay ka qayb gali karto waxa la wixii uu arkaa dadka Soomaaliya ku jirta iyagoo ilaalinaya dastuurka iyo jiritaanka Soomaaliya intaasay ahayd oo ka dambeysay marka hadda waxaan u keenay oo xildhibaanada iyada badankay waa cusub 2003 in yar baa xildhibaanada ogey marka maadaama saxaafadii gobolladii marayso oo ay ka hadlayaan yaad shirka tegi kara yaad tegi kara taasaan u doonaynaa inaan saxaafadda iyo xildhibaanada laftigooda aanu xeerkan go-aanka golahuna inuu kii hore sidiisii yahay labada tacyiidta iyo qodobka loo fasaxay xukuumadda inay ka qayb gali karto inay la ogaado baana waxayna cida shaqsiga iyo cid aanu ula jeedin ma ayay jiri annaga sidoo kalena telefishinka caalamiga Carlson mar wax ka weydiiyey arinta saami qaysiga ee kuraasta aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu ku jawaabay gudoomiyuhu hadda saami qaysiga laga hadlo maayo waxa uu maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa soo baxaya xildhibaano ka soo jeeda gobollada dalka ee Soomaaliland kuwaas oo walaac xoogan ka muujiyay arinta saami qaysiga ee xildhibaanada baarlamaanka hadaba iyadoo looga fadhiyay gudoomiyaha golaha wakiiladu inuu si faahfaahsan uga hadlo arinta saami qaysiga ayaanse ku dheeraan inuu si qoto dheer u sharaxo arinta saami qaybsiga iyo awoodda uu leeyahay arintaasi soo kalena waxa uu sheegay ilaa haatan inaanu madaxweynuhu u soo gudbin kana hadal arinta saami qaybsiga ee kuraasta aqalka baarlamaanka inkastoo ay jiraan xildhibaano isku soo sharixi lahaa kuraasta aqalka golaha wakiilada ayaa xildhibaanadaasi waxay walaac xoojin ka muujinayaan inay qabsoonto doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka taasoo salka ku haysa arinta saami qaybsiga ee kuraasta golaha wakiilada iyagoo siyaasiyiin fara badan ay in lagu garo doorashadii hore iyo qaabkii loo gali jiray hore waa Khalid Yusuf Hassan Fantastic Carlson TV Hargeysa.